iyadoo khatar ay ka jirtay boholo waaweyn oo ku yaala ceel riiga oo ku yaala degmada hadafdume ee gobolka Sanaag, oo marar badanna bulshada deegaankaasi ay ka digeen halista boholaha kusoo markaasi fool leh ama ku xeeran ceel riiga oo ay ka cabaan bulshada degmada hadafdume ee gobolka Sanaag, ayaa markii u horreysay baaq kasoo yeeray bulshada deegaankaasi oo halis ay u tahay arrintaasi inay saameyso ceelka laga cabo. Waxaa halkaasi gaaray mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka Puntland oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda isbeddelka cimilada Mudan Mukhtaar Cabdisalaan iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada gobolka Sanaag ee maamulka Puntland. Waxaana mas-uuliyiintu markii halkaasi ay tageen ay sheegeen in laga jawaabayo baahiyaha ka jira boholahaasi ee saameynta ku yeelan kara ceel biyoodka riigga degmada hadafdume ee gobolka Sanaag, iyagoo sheegay in haatan wixii ka dambeeya xal looga gaarayo dhibaatada riigga boholahaasi ay ku hayaan. Halkaasina waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiinta kala duwanaa ee halkaasi gaaray. maanta u joogno aan qabanayno waxay ka kooban tahay dhammaan qaybaha boholaha lagula tacaalo ee bahosha aad u jeedaan oo aadka u ballaaran, ee khaasatan inta ceelka ku wajahan ayaa waxaa la sameynayaa, waa la isku duminayaa. Markii lasoo dumiyana waxaa gudaheeda laga soo dhisayaa waxaan la yiraahdo detention workerska Gambion, ilaa iyo bahosha afkeeda imaanaya ayaa lagu soo dhisayaa. Kabacdina dhammaan bahosha inteeda ceelka xiriirka la leh ayaa waxaa lagu soo buuxinayaa dhagax, roog dhaan baa lagu buuxinayaa. meeshaan hadda aynu taagannahay oo maanta bahosha u muuqata, waxaan rajaynaynaa markii laguna dul socon karo. Ceelka halka ku yaalana waa ceelka magaalada Hadafdume iyo Baran iyo deegaanka ku dhow, waa meesha isha u ah ee biyaha laga qaato. marka in khatartaa laga hortago, daraasadaha fiican la siisay injineeradu sheegeen ay ku guuleystaan. anaga ka dowr ahaan jaamacadda waxaa muhiim noo ah oo aanu halkan aanu kaga qayb qaadan karaa kuliyadda sayniska, khaasatan department-iga ama qaybta geology-gu, waxay qiimo muhiimad noogu tahay in halka aan nimaadno anagoo guddiga degmada iyo maamulka la kaashanayna in ardaydu ay sameeyaan field trip wax loo yaqaano ama daraasad cilmiyeed iyo bahda qismigu ama kuliyaddu ay ka sameeyaan waxyaalaha arrimahan kooskaraynaya iyo ciidahan iyo daraaso ay publication ama ay qoraallo kasoo saaraan cilmiyeed, halkan ay waqti ku qaataan. muhiimad weyn bay noo tahay daraasad cilmiyeedkaasu, kabacdina aan la wadaagno deegaanka iyo maamulka heer gobol, heer degmo, ilaa wasaaradaha ku shaqaalaya iyo hay'adaha ku shaqaale, in arrinta ayana qayb aan ka noqono inaan daraasad kasoo gudbino. wixii anaga karaamkaygana waxaan jecelnahay inaan wax idin kala qabanno. aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay imaatinkan aad timaadeen. waxqabadkeedana insha allah waxaan jecelnahay in uu muuqdo sida injineeradu ay hadda ay sheegeen oo ay ka hadleen cabirkan ay u dhigeen ceelkanna sida aad la socotaan dhulka uu biyeeyo ama waraabiyana waa la socotaanin. hadafdume inta ku xeeran, Baran inta ku xeeran weeye. maanta waan ku faraxsannahay annagoo ka tir shaqadan naloo igmaday. shaqadaana waxaan rajaynaynaa annagoo ilaalinayna waqtiga iyo tayada aan ku dadaalaynaa insha allah, maadaama ay meelo badan ay tusaale u tahay. sida la sheegayna ceelkan uu yahay ceelka gobolka Sanaag ay leedahayba ceelka keliya ay leedahay uu yahay macno weyn oo u fadhiya deegaanka. ceelkan maaha ceel keliya, waa hooyadii ama aabihii biyaha ee gobolka wey. waxaan odhan karnaa waa wadnihii gobolka ceelkani, maadaama uu ceelka caynkaasi yahay. taxadar badan iyo dadaal badan ayuu u baahan yahay. waxaana rajaynaynaa maanta baqdintii iyo rajo xumadii ka muugatay inay maaragtay cabsideedii ayna wasaaradda deegaanka daaqa iyo isbeddelka cimiladu iyadoo kaashanaysa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siyaad Cabdullaahi Deni oo waqti walba daba taagnaa siday shaqadan u fuli lahayd. shaqada maanta noo bilaabanaysa insha allah aan rajaynayno mid noqoto mid najaxda, mid gaadha hadafkii laga lahaa. si kastaba boholaha kani ceelka degmada Hadafdume oo khatar hore uga ahaa ayaa xaalkan lagu raadinayo ama markaasi dowladda iyo shacabku ay isaga kaashanayaan sidii xal loogu heli lahaa, waxay noqonaysaa mid badbaadinaysa ceelka riigga, iyadoo xilliyada ay roobabku yimaadaan boholahana ku yaala goobo godad ah ay khatar ku keeni karaan. maxamed axmed ciise kalsan tv gobolka Sanaag. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
marka aad la soo degto applicationka tahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maali.